kulan wanaagsan saaxiib ayaa dhammaantii meel walba waa joogtaan kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono arrimaha gobolka iyo geeska wararkii ugu dambeeyay soomaaliya etoobiya iyo caalamkii intiisa kale oo aan idinka hayno qodobada aad ku daawan doontaan adduuq uu la saamaxo dhanka soomaaliyana waxaa ka mid noqon doona halyeyga reer hiiraan ee bilaabay dagaalka ka dhanka al-shabaab cali jeyte oo la leeyahay markan waxaa looga yeeray muqdisho iyadoo hore ay u soo baxayeen warar ku aadan xagaldaacinta dagaalka ka dhanka reer hiiraan ee lagaga baxay haddaba maxay tahay ujeedka uu ku safrayo cali jeyte ee muqdisho u aadaya xilli aan ognahay in deegaano ka tirsan ismaamulka hirshabeelle in ay ka soconayaan dagaalada al-shabaab lagula jiro faahfaahinta waa daawan doontaan qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona in markaasi magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfur garbeed soomaaliya in lagu hareereeyay hoyga uu ka deganaa wasiirka amniga soomaaliya cabdulaahi maxamed cabdinuur kaa oo la leeyahay waxay la xiriidhaa arintaasi kadib isku dhac isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi cabdicasiis xasan maxamed laftegareen soo gaartay xaggee ayay marayaan dagaalladii igu dambeeye ee shabeellooyinka xaalka guud ee soomaaliya ayaa qeyb ka noqon doona barnaamijka dhinaca etoobiyana waxaan eegi doonaa hadduu guulla saamaxo ka midna noqon doono qodobada ah aan idinku hayno deegaanka soomaalida ee kililka gaar ahaan magaalada ismaamulka u ah jigjiga ayaa la leeyahay waxaa laga qorsheynayaa dibadbax lagu taageerayo dowladda federaalk etoobiya xili la og yahay dowladda dhexe inay dagaal dhinacyo badan ku jirto kaa oo u dhexeeyo wadamo ay ka mid yihiin sudaan iyo weliba igybt iyadoona markaa la leeyahay deegaanadii laga xoreeyey xogaga jabhadda t b l f in markan loo hagaajin doono koronto lana caawin doono iyadoo laogaa in afhayeenka t b l f gitaaju reda inta badan ku andacoon jiray in xabajoojinta ay uga gol leeyihiin dhibaatada dadkooda haysata marka laga hadlayo cunoyari iyo weliba korontada oo ka go'an faahfaahinta ayaa markan idinku soo maqan saaxiibayaal istuudi ana waxay ugula sugan saaxiibkay gooni iyo weliba faragod oo iyagu soo kala indheindheeyay wararkii ugu dambeeyey qodobada aad maqasheen soo dhawaada janalka la wadaaga xogaha aan ku soo gudbinayno saaxiibadiina oo rukunta xogaha iyo dhacdooyinka aan halkan idinku soo gudbino barnaamijkii oo faahfaahsan ayaana markan inoo bilaaban doona su-aasha ugu horraysa ayaan waxaan wa siinaynaa gooni oo isagu dhinaca soomaaliya ka faallooda wa -ka -so e, waxna kasoo ogaaday waa kusoo dhaweyna cabdifataaxwaana mahadsantahay maxaaugu dambeeyasi guud xaalkasmotmaantaymaaeedliagaaay da, u jirt dagaaladiina mr marka dambeyse waa sii xoogeysanayaan in beryahana meelo fara badan e ururka al-shabaab o laga qabsaday marka n maanta waxaa laleeyahay cali jeeti cusmaan oo ah guddoomiyaha gobolka iraan oo halgamaa aada u sarreey ah wax badanna kasoo taray ururka al-sabaabla dagaalkooda ay waxaa la leeyahay hadda waxaa looga yeeray magaalada muqdisho waxaan u yeeray madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud taasoo wararka qaar ay sheegayaan inawada hadal ay yeelan doonaan maadaama uyaa nin soo halgamay hadana u dhiirigelin iyo balanqaad cusub u samayn doono madawena somalixasa shh maxamuud si o dagaalk usii wado nguulna looga gaaro marka dad qaar ayaa shakigelin waxay leeyihiin dagaa maadaam hiiran wili dagaal ka socdo calijetuyaa nidabaawaji re kujiro sababta logu yeeray dagaalay aaldaaian warksaas maaaaaamd a wrabaain dhiwax badanub ydaaga dhinaca kale waxaa jirta in ay kusoo biirayeen qabailada deganadaas dega iyadoo la arkay in xitaa odayaal mar kale qoryihii soo iibsanaasheegena dhaaalahooda inay ku bixiyee taa iyada ah beeshii iyadu markii hore kasoo jeeda si gaara maruusada oo la sheegay in dagaalka ay diideen maadaamashabaab dhinacoodacakaga imyagu maxay ka leeyiiin maaa kasoo kordhay

ad xasan sheekh kaa oo khibrad dhinacyo badan leh marka laga hadlayo maamul goboleedyo ay isku soo gaareen xilligii uu xilka hiyay iyo maamul goboleedyo dhacdooyinkii ka dhacay ula socda ayaa jira maamulka koonfur galbeed waxaa jiray isbedel markaa la saadaalinaya in muddo ah marka laga hadlayo e mukhtaar robow oo laga soo xiray aa kun sidee t magaalada baydhabo xilli musharax u ahaa dawladii nabad iyo nololna ay diidanayd inuu markaa shacbiyadda u haysto kusoo bandhigo si xukunka ula wareego xasan sheekh isagoo xiran caddayn laga keenin yuu soo fasaxay wasiir ayuu ka dhigay wararna way jireen o marka in cabdia laftagaren ilk laga aadi arodadaalada ayaa jiray ciidama etoian ay markasagaa kula kulmay baydhabo jigjigaayutegayaib ayuuaman haddana xiisad ayaa kasoo korodhay wasiirkii amniga oo ku sugan ayaa waxaa la leeyahay hoyga uu deganaa waxaa jira in marka xamlo lagu qaaday oo la harerabal yada taas maxay kuusaysaa

hagaag <mí> marka waxaad leedahay hay-ada nabad sugida sirdoonka qaranka oo loo in rabay inay qabato siraha qaranka ilaalintooda iyo so. kuwa kusoo wajaha inay ilaaliso ayaa loo adeegsanayaa maamul goboleedyada sidii dhacday xiligii farmaajo aada i aad hadda mahad sala horta markii maxaad cabdulli farmaaj madaxweyneha ahay xogta iyo awooda ciidanka iyo wax walba waxaa lala wadaagi jiray faadyasin haddana hay-adda niise waxaa madax mahad maxamed salaad marka mahad maxamed salaad wuxuu saaxiib leeyahay madaxweynaha soomaaliya xasan shek maxamuud marka mar walbaba niisa lasoo maraa maadaama ay sirdoon yihiin in markay xil meel laga qaaday maamul goboleedna waxaa loo adeegsadaa niisa marka taas in xogta uu la wadaagay ayuu lafti gareen ka xanaaqay saas ayuuna wasiirka toosna umau xirin laakiin ciidamo hujuum ayuu duldhigay taas ayaa cabsi keenayso marka isqababsigaas haddou sii batana wax badana isbedeli karo waa hagaagaad ayuu u mahadsan yahay kaasina waxau ah saaxiibkay gooni o arrimaha soomaaliya inna laga falankeynayay marka laga hadlaya dhacdooyinkii ugu dambeeya e e laga soo warinayo deegaanada koonfur galbeed iyo weliba gobolka hiiraan oo xiisadah ay markan ka soo kordhayaan cali jeyte safarka uu ku tegay muqdisho oo markaa ilaahal helayo waad dhegeysan doontaan wixii kasoo kordha intaaa idinla wadagnasaiibkay intaana u geli gudagelinarimaha etoia hay-ada nisa side ayay uga dhexbixi kartaa siyaasada arimaha gudaha marka laga hadlayo dowlada dhexe iyo maamulada ka hoos shaqeeya ee marksi barnaamijka falaqaynta in badana xog ka haya guud ahaanba jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya esida aada la socotoba ehay-addan waxaa lagu magacaabay ama loo loo magacaabay mahad maxamed salaad xiligii ay kala guur ku jiray oo waxaa magacaabay ninkii lagu magacaabi jiray ra-iisal wasaare rooble ninkani waa nin ay ummada soomaaliyeed inta badan ay leedahay far baa ku godan waana nin koley dhanka markii laga fiiriyo waxyaabaha ajendeyaashiisa kalsame u doonay isaga qorshihiisa waa nin aada geesa ugaa oo doonay inuu fuliyo arintaas marka waxay dhalisay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka dhigto gacantiisa midig madaxweynuhuna hadda keliya maba a ma ama hay-adani in ay hujuum ama weerar toos ay ku qaadaan

قرقر مدحونا هرشا بيلا يو ولب أحمد مذوبو مركزي ودولة كينيا ودمع سرا إنه ولا كاشر أو حنا لسه ما حد محن سلاد إنه لبجر بجر هل كانوا يمد سيد ما جرنا سعرن تاس الدولة كينيا عيج وقصين لهيد سما مل جبل يا ديار ما, دي ما جرنا شالله وقاعدنا أرين تي مركز دولة إيطاليا أو مركزي كده أركيسين مدحونا حسن شق محمود أي دن بدن وجود جرين أيه ayaa soo faragelisay kadibna waxay noqdeen in maamul goboleedyadii ay futada la galaan dowladda federaalk ee etoobiya midaasi oo xidhiidr fiican haatanba ay laleeyihiin marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo hay-adda nisa mar walbaba kama ayna tanaasulin in ay xog ka helaan iyo in ay fanquuq ku sameeyeenoo lakala fogeeyo si maamulka loo bedelo oo loogu bedelo maamul iyaga taabaxsan oo ay doonayaan marka waxaweyan mahad maxamed salaann waxaweyan waa lafdhabarta hay-adas maxaanu dhahay <applause> نساء سردونك وانا ننك دون يد اينو مقرن يسا مرك وحلا بدلا يلو اديكسنه هايو اجندياش ايو انت بدن ننك فولينا يو اساقا مرك ننك لغو مقعابو لفتا قرين واقو لسو عدا قرشياش مقرن يسا فيلا سوماليا وايو وحاو كولي حلوانا بدن ايو كولي فر بدن ايو كولي يهي هادا كور ايو وحو بادي باذي قرشة ديلا ولد مع سنة عندي يا رجل ليو يأسجد يا ركاب في هرابة لكن أردت هوا أكبت وأنا قرشة مقرنسة أنت بضن دتك الصومال لأنك ورقمين مركات سياسة الصومال مركز اللي لهدو

marka xisbigani waa xisbi barber wadaad k barbara magaramaadadankalereergalbeedaicalle marka waxa ay doonayaan guud ahaanba in siyaasadii sidii kooxdii nabad iyo nolol ee ka horeysa dowladii hore in ay gacanta ku dhigaan maamul goboleedyada si shanta sane ee dambe ee soo socota ay xukunka ugusii nagaaaan arintan laakin lagama waramo oo waa gacan uur ku jirta

saaibada aynagala qayb qaadanayaan bal dhanka etobia warar ayaa ka jira banaanbaxyo ayaa la qorsheynaamagaladajigigi ka dhacaan tigrga dadaalo badan ama cabashooyin ay soo jeedin jireen ayay dowlada ka dhawaajiso in dadka reer tigre ee ku nool woqooyiga dalkaasi in markan la gaarsiinayo kaalmo dhinacyo badan lehwaxaa jira in dagaaladani oo muddo hada laba bilood ka socday wqyiaiaa محان دا قبله دا تكريقه وكلوه دا قردان حد قبل كا محارضة عن فرطه او قال لا ادو فاربضن ايك السعودان

magaalada labaad ama magaalada saddexaad ee deegaanada tigreega magaalooyinka ugu caansan e e ugu qadimsan ka mid a xuduudina laale dalkaasi ee eritrea oo dhankiisa xigta ayaa waxaa jiro in dowladda ethoobiya iyo ciidamadii ay qabsadeen iyo weliba eegan aleara deegaano kale oo ku xiran deegaankaasi marka tbf waxa ay tilmaameysaa oo ay beesha caalamka ka codsaneysaa

oo sida korontada iyo mgargaarkdegeg binadnim iyo wayaabkal qaramada midogeda in la gaasiinonegdas dhanka kale waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo ka qabsooma beljim yrb iyowadamo kale oo lagu taageera dwlada federl tbi taai logasoo horjeedo faragelina aawan ewmareergalbeedku hayaan dalkas etbia oo doonaya in jabada tlf ay soo xoogeysato kadiba ay qabsadan talada dalkaasi oo mudosano kahordaay soo maamuliir rit <laughs>

ee qoomiyadda tigreega ee woqooyigaasi etoobiya degta haddaba marka si guud la isugu soo xoomiyo etoobiya waxa ay gelaysaa marxalad cusub

wa hagaagaada ayuu u mahadsan yahay guud ahaan barnaamijkii inta ayaan ku soo afmeereynaa tan iyo kulanto dambe intaan dib ugu kulmeyno o warbixin warar barnaamijyo kuwan kaduwan waxaan idinku dhaafeenaa sidaa iyo nabadgelyo